daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar gombel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey barakac xooggan oo ka taagan magaalada kismaayo isla markaasina halkaasi cabsi xooggan soo wajahday shacabka soomaaliyeed kadib markii ciidamada labada madaxweyneyaal ee halkaas ka tirsan ee kala daabacsan shacabka ee aada ugu cabsadeen ciidamada axmed madoobe iyo kuwa seeraar iyo xidig oo isku meelaha ayaa laga cabsi qaba halkaasi inay dagaal isku dhex maraan isla markaasina shacabka halkaasi deganay ka barakaceen wararka inaga soo gaaraya magaalada kismaayo caasimada ku meel gaarka ee jubbaland ayaa waxay sheegaya in halkaasi meelo ka mid ah dadka ka bilaabeen inay barakacaan isla markaasina ka cararaan rasaasta firirka halkaasi kasoo gaari karta dad ku sugan kismaayo ayaa warbaahinta la hadlay waxayna sheegeen inay jiraan cabsi laga qabo isku dhac mar kale dhex maro seeraar iyo axmed madoobe ciidamada kala daabacsan isla markaasina aada u hubaysan labada dhinacbo waxaa la sheegayaa in heshiis hordhaca laga gaaray tacshiyaadkii khasaaraha sababay ee arbacadii isbuucii hore dhacday ah hadda burbur ku timid isla markaasina la doonaya in hadda iminka ay fooda isdaraan laga yaaba inay fooda isdaraan ila lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in seeraar uu ka biyo diiday dalab ay usoo gudbisay usoo gudbiyeen odayaasha dhexdhexaadinta ka wada isaga iyo axmed madoobe isla markaasina gaashaanka u duruuray diyaar xalay ayaa la sheegay diyaarad nooca miiga ah ayaa xalay dul martay magaalada kismaayo oo dadka qaar ay arkeen taasoo cabsi ku abuurtay shacabka lamana oga cidda iska leh iyo waxa ay ahayd isla markaasina shacabka aada usii cabsadeen qaar ka mid ah shacabka ayaa barakac ka wada kismaayo iyagoo ka cabsi qaba inay dagaalamaan ciidamada axmed madoobe iyo kuwa seeraar taas oo la leeyahay dowladda ayaa taageersan cabdinaasir seeraar isla markaasina halkaasi soo qalabeynayso si kastaba ha ahaatee xiisadani ayaa iminka cirka isku shareertay isla markaasina dagaal xooggan ayaa laga cabsi qabaa maadaama horaantii arbacadii lasoo dhaafay halkaasi isku dagaaleen isla markaasina halkaasi shan ka tirsan ay wada dhinteen dhinaca kale wararkii naga soo gaaray ayaa dib ka daawan doontaan haddii aad idmo dhinaca kale ducaale wasiirka arrimaha amniga oo ka waramay baxsashadii janan iyo jidadka xiran ee magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda amniga iyo soomaaliya maxamed cabdi islaaw ducaale oo waraysi siiyay telefishinka universal ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin baxsashadii janan wasiir janan iyo wadooyinka weli xiran ee magaalada muqdisho ducaale ayaa waraysiga ku sheegay in dowladda dhexe ay baaris ku hayso sidii uu ku baxsaday wasiirka amniga jubbaland oo 28-kii bishii hore ka baxsaday halka uu ku xirnaa wasiirka ayaa sidoo kale ku tilmaamay inay eegi doonaan waxyaabihii fududeeyey inuu janan gaaro magaalada kismaayo kana fakado gacanta dowladda soomaaliya sidoo kale wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada in xubno ka jira dowladda ay gacan siiyeen eedeysanaha wuxuuna mar kale kenya ka dalbaday inay soo gacan geliso dhinaca kale wasiirka amniga gudaha soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa soo qaaday arrimaha ku aadan xirnaashaha wadooyinka qaar ee magaalada muqdisho wasiir maxamed islaaw ducaale ayaa xusay in xukuumadda soomaaliya ay waddo qorshihii dib ugu furaysa jidadka si uu u tilmaamay uu culays lagu qabo isla markaasina shacabka aysan lahayn meelay maraan waxaa kale oo intaasi ku daray in isbeddel dhanka amniga ah ay soo kordhayeen xirnaashaha jidadkana isla markaana ay yaraadeen qaraxyada sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in dhowaan la qaadayo dhagaxaanta lagu jira wadooyinka isla markaana la geynayo kontaroolada laga soo galo magaalada muqdisho sidoo kale waxaana meesha aan ka marnayn wadooyinka dhagaxaanta lagu jiro shirkadda sameysa waxaa iskale isla wasiirka iminka amniga ah oo hadlaya warbaahinta qaar ayaa dhowr mar soo tebisay in shirkadda ugu weyn ee dhagaxaanta sameysa ay shirka ku yihiin dad kaloo mas-uuliyiin ah iyo ninka lagu magacaabo islaaw oo iminka waraysiga dhiibay si kastaba ha ahaatee asiga naftiisa dan ayaa ugu jirtay in halkaasi markasta laga dalbado dhagaxaanta jidadka lagu xiro maadaama aysan dan ugu jirin ama shirkadiisa ay khasaarayso haddii aan laga soo dalbanin wax dhagaxaan ah ee jidadka muqdisho lagu xiro dhinaca kale dowladda hoose oo xamar oo soo bandhigtay hab cusub oo shacabka loogu qaadaya canshuurta isla markaasina kuwii hore la yidhi waxba kama jiraan iminka ayaa canshuurta laga qaadayaa min shaqsi xataa ninka gaariga xamaaliga ah wato dowladda hoose ayaa diyaarisay u hogaamiyay cumar finish in qaab casri ah looga qaado dadka canshuurta dowladda hoose ee xamar ayaa maanta soo bandhigtay gaadiid ka qayb qaadan doona wacyigelinta canshuura bixinta la macaamilka dadka ka hor yimaada bixinta canshuuraha ku waajibay taasoo qof kasta diida isla markaasina loogu talagalay in hab casri ah loo macaamilo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed finish ayaa daah furay olole casri ah oo dowladda hoose ee xamar ka saaciday habka canshuur ururinta waxaana la bedelay qaabkii hore oo loogu qaadi jiray shacabka muqdisho ayaan cabdi maxamuud oo ah agaasimaha canshuurta dowladda hoose ee xamar ayaa faahfaahin ka bixisay ololaha cusub
gaadiidka waxay ka howlgali doonaan 4 qayb oo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho si ay wacyigelin bulshada isla markaana loo dardargeliyo qaadista canshuuraha kala duwan ee dakhliga, ayaa layidhi. Ibraahim Cumar Mahad Alla Ibraahim Deere oo qaraabo dhowla ah ra-iisul wasaare Khayre ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa carabka ku adkaystay inay la dagaalami doonaan musuqmaasuqa hareeyay waaxda canshuuraha, ayuu yidhi. Bixinta canshuuraha waxay ka turjumaysaa muwaadinnimada Soomaaliyeed, waana waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah ka maamul ahaan, waxaa naga go'an la dagaalanka musuqmaasuqa, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed muwaadiniinta Soomaaliyeed gaar ahaan dadka Muqdisho ugu baaqay inay fududeeyaan bixinta canshuuraha si loo hirgeliyo mashaariicda adeegsiga adeegyada bulshada, ayuu yidhi. Waxaa si xushmad ku jirta ugu codsanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si deggan ku bixiyaan canshuurta ku waajibtay si aan dib ugu soo celinno islamarkaana loogu fuliyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, waana la xisaabtami doonaa cid kasta oo aan iska bixin canshuurta ku waajibta, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa isweydiinayaan dowladda hoose islamarkaasina dadka ugu sarsareeya ama dadka jagooyinka xafiisyada waaweyn hayaan ayaga naftigooda canshuur ma laga qaadaa, ayay dad badan isweydiinayaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Khayre oo kulan la qaatay Aadam Cabdilmowl oo ah xoghayaha ku-xigeenka ee qaramada midoobay, ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna isku dubaridaha arrimaha gargaarka bini'aadinimada, ninka lagu magacaabo Aadam Cabdilmowl. Kulanka dhexmaray ra-iisul wasaaraha iyo Aadam Cabdilmowl ayaa loogu hadlay barnaamijyada dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee qaramada midoobay ay ka samayso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha gargaarka, ayaa layidhi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qaramada midoobay ugu mahad celiyey taageerada joogtada ah ee dadaalada dib u habeynta iyo fulinta mashaariicda horumarinta ee qaybta ka ah qaadanaya gaarnimada milooyinka, waxaa layidhi, milooyinka ummadda Soomaaliyeed, ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyey gargaarka bini'aadinimo iyo dhan kasta ah ay siiso qaramada midoobay Soomaaliya. Dhinaca kale, abaabulka dhan ah waare iyo Cali Guudlaawe oo ka socda Jowhar iyo Baladweyne isla markaasina la doonayo sidii xilka loogu tuuri lahaa, abaabulkan bannaanbax loogu soo horjeedo madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ayaa ka socda magaalooyinka Jowhar iyo Baladweyne oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dadka bannaanbaxa abaabulaya ayaa inoo sheegay inay u adkaysan waayeen waxqabad la'aanta maamulka Hirshabeelle iyo fashilka ku yimid howlihii loo idmaday, waxayna sheegeen inay doonayaan isbeddel ku yimaada hoggaanka ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle, ayaa layidhi. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ayaa ku fashilmay sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle iyo adeegsida dhinacyada horumarinta ee loogu fadhiyo, ayaa layidhi. Wararka ayaa intaasi ku daraya xildhibaane ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa wada muushin xilka khaalis loogu sameynayo madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle kaas oo salka ku haya awoodda maamulka islamarkaasina ku heshiin karin wax waliba oo halkaasi ka dhaca. Si kastaba ahaatee, muushinadaasi haddii soo baxaan dib ayaa tidaawan doontaa calansida media, fadlan la joog. Dhinaca kale, warqado lagu raadinayo jihaad Sirwaan oo ka tirsan Al-Shabaab oo la baadigoobayo. Dadka ku nool magaalada Dinsoor ee gobolka Baay ayaa saaka markii ay soo tooseen waxa ay magaalada ku arkeen warqado loo malaynayay inay diyaarado daadiyeen oo lagu baadigoobayo nin u dhashay dalka Mareykanka oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warqadaha lagu daadiyey magaalada Dinsoor ayaa waxaa ku qornaa magaca jihaad Sirwaan Mustafa oo madaxiisa la dul dhigay lacag dhan 5 milyan oo dollarka Mareykanka, waxaana sidoo kale warqadda ka muuqda sawirka ninka la baadigoobayo. Waxaa sidoo kale warqadaha la baadigoobayo lagu sheegay qofkii kana xog horsiidi kara in ninkaasi nolosha lagu qabto lagu abaalmarin doono lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Mareykanka, waxaana ninkan lagu eedeeyay inuu maleegay qaraxyo iyo weeraro dad badan ay ku dhinteen maadaama ururka Al-Shabaab uu ka mid yahay. Jihaad Sirwaan Mustafa oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, waxaana dowladda Mareykanka bishii Diseembar ee sanadkan hore ninkani madaxiisa dul dhigtay lacag dhan 5 milyan oo dollarka Mareykanka. Maamulka degmada Dinsoor iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli ka hadlin warqadahani lagu baadigoobayo sargaalkani ka tirsan ururka Al-Shabaab ee lagu baadiyey
magaalada di lagu daadiyay magaalada Dinsoor ee gobolka Bay. Si kastaba ha ahaatee, ninkani ayaa iminka waxaa la leeyahay qofkii soo sheega $5 milyan oo doolarka Maraykanka ayuu helayaa, waa haddii ay run noqotee. Halkaa naga daawanaysa waa Calan City Media.